وفدي هو جامين يقدومي هاي أدا مارين تمسيبوين كقرن كمدن محمود معلن عبد الله قيمنا أي كا هايين وزير كارمها جداهير شبيله عبد الرحمن داهر جورة قدومي ها قبل كشبيله دحه أحمد ميرا مكران وزير كحجين كوزارة الجرجار كي مسؤولين كله أيام ما أنت وحى يبغشكو تجين بيحرين كصابون الدولات كمجال هذا جوهر بيحرين كصابون أو بربر حقل أو كم وغضه أيام صنديه اللي صار دافئ عن هلين واحد دب قضي اعتبر بالعرن يجو مسؤولين تان كرميران قيبها كلا دوان يجو مسؤولين تان أي كرميران قيبها كلا دوان أب يحرين كاس أو حسين مدن إن ولي أي كم وغضان saameyntii kasoo gaartay fatahadii El Nino ee sanadkii hore gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in ay ka shaqeyn doonaan dib u dayactirka kanaalkan iyaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah si looga hortago daadad iyo fatahaad laga cabsii qabo in roobabka gugu ay sameeyaan waxaana gudoomiyaha uu intaas ku daray in si ka hortag loo sameeyo loo baahan yahay in la habeeyo biyaxireenada iyo goobaha biyamareenada ah runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogno boondadii Sabuun wabi biyaxireenkii fawga oo runtii ahay meesha laga maamulo wabigan Shabeelle oo dalkan waa dalkii Soomaaliya 90% ee raashinka waa loo soo dhoofiya inaan qacmahayna anagu hadda isticmaalno dabcan dawladdu xilli dheer ay waxay ka maqnaaday saaxada waxaana keenta taas in laga shaqeeyo waayo adeegadii waxaan rabnaa marka hadda inaan iskaashano hadana dawladda dhexe ee hay'adda sadma waxaan ku dadaali doonaa hadii Ilaahay yiraahdo in wax laga qabto wabiga oo meelo uu ka fatahay laga qabto oo dhulka u baahan in la diyaariyo oo biyaha lagu keydsho laga qabto dawladda badan waa kaashan doona dabcan xoogeynna waa ku tashanayna umada Soomaaliyeed inay iyadu xoolo arursato oo isku diyaar garowdo oo ay waxayso dadku dadkii hore waa ka fiican yahay waa ka aqoon badan yahay marka waxaan isku dadaali doonaa inaan xaldaantaas aan qaadno oo ka shaqeyno waxa dabcan laga rabaa dawladda maamul goboleedka Hirshabeelna waxa laga rabaa waxyaabaha qaar kood wax marka qaar wax ay dadku abuuraan jiro in wabiga la falo in mataqaana duciisa la baneeyo in buqaha la gooyo arintaas waxa la rabaa in sharci laga soo saaro oo dadka aan loo ogolaanin inay ku dheelan cid alaale cidii arintaas ku kacdana inay consequence qaadaysa in laftigeeda ay meesha ka muuqato aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan aad iyo aad runtii ugu xumahay inaan haddana idin sheego idinkoo hadda ka soo baxdeen fatahaadii ilniinada oo deerta in haddana guga uu fatahaad keeni kariyo 107 waxaa laga baqayaa inuu guga fatahaad keeno saa darteed waa inaan hadda u diyaar garowno waxyaabaha aan kugu imid waxaa ka mid ah hadda saacadda la joogo fatahaad ma jirto laakiin fatahaadan ugu soo socotahay xagee bay nooga imaan kartaa xagee u baahan in mataqaana laga neefiyo wabiga xagee u baahan wabiga in laga buuxiyo waxaa soo inaan ka wada shaqeynaa hadii Ilaahay yiraahdo aniga diyaar ah idin ahay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan ay taageerayaan cid walba oo ku garabsiinaysa dhismaha goobaha biyaxireenada ah si looga hortago fatahaadaha ku soo laalaabta deegaanada maamulkan haddana marka la taageero u baahanahay dawladda Hirshabeelle waxay diyaar tahay garab istaag cid kasto shaqaas la qabaneyso iyo kaalintada inay ka qaadato waxaan rabnaa inaan baaqalkan ka dirno oo gudoomiyaha sadma iyo cid kasto naga gaarsiin kara iyo dawladda Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya u sheegno kiligan muhiimadda uu leeyahay kiligan marka koobaad dhul beereed weyn oo mataqaana bulsho badan ay ku nooshahayna in la tabcayo suuragalis hadii la sameeyo oo dhaqaale laga soo saaro dhaqaale badan laga soo saaro dhul beereed badan oo hadda ogtiino Shabeellada dhexe oo dhan qaybta ugu muhiimsan ah ee biyaha wabiga loo isticmaalo hadda waa baldrooban dhanka kale bulshada degan deegaankan in laga badbaadiyo fatahaada magaalada caasimadda iyo tuulooyinkeeda dhan wabiga jiinkiisa biyuhu marka cusladaan in laga badbaadiyo waayahan dab waxaa Hirshabeelle kusoo laabtay fatahaad culus biyuhuna mataqaanaa meel loogu talagalay iyo muhiimaddii loogu talagalay looma isticmaalo waa meesha isha kaliya ugu awoodda badan wax soo saarka dadkan ay ku xiran yihiin markii dadkii kuma xisaabtan karaa xilliga roobka biyihii soo baxay aaminsiin qof la arkay markay beerti tacabkeedu kuma degdegi karto marka aad aad u mahadsan tahay maadaama aad maartay soo gaartay sayidka maanta aad Sabuun aad timideen marka waxaan rajaynayaa inkoo maarto sayidki iyo federaalkiiba in arrinkan maartay aad iyo aad gacan weyn loogu geysto marka kaleentana in la helo wax looga bixiyo xataa qalabka markii wax la baxay in la keeno oo qoryahan waaweyn oo kale wiish sida wiish oo kale in la helo
كعند رومارت انت لو سحره جيدها سمكة كبحية وحنا لا هي الواحد لو كبحية ما شانا انت جي ماذا بلدوس الوجيدة وح كلا لو كبحية اللي ما له وح عن جاري سنة مجرد لك عدد ما سنتين شو اللي هذا حالا ما شان مكة إيه اللي بعتدد وانتاس لك عدد ما سنتين أنا مثلاً استيت ك عن دولة فدرال كيو هي أدى صوت ما فري أنا وجود بيننا إن عد على عدي مركز ماشان وح كخاوة كرتو أنا عد كلي لوجها لينن قاعمة مال ولب إن لجليو عد على عدي مشروع عن أما فاوع إنه بيح كرت إن للراديو محمد صوفي سنة شباب التي في مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنكبادان أفركون أو كانال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة